runtii farxad ayaa inaan joogo halkan munaasabadan lagu dhaafurayo sanduuqa dhalinyarada. Fikirka sanduuqu wuxuu ka yimi laba xaqiiqo. Xaqiiqada hore waxa weeye in dadkeena 70% sida la sheego ay ka yar yihiin 30 jir. Xaqiiqada labaadna waxa weeye in dhalinyarada 75% lagu qiyaasa ay bilaa camal tahay. Marka caqabada ugu weyn ee maanta ina hortaagan xagga horumarka dhaqaalaha marka laga hadlayo waxa weeye camal la'aanta dhalinyarada. Su'aasha markaa waxa weeye maxaa camal la'aanta keenay? Su'aasha ku xigtaana waxay noqonaysaa ambata dhiggeedu maxaa shaqo abuura? Shaqo abuurku muxuu u baahan yahay? Shaqo abuurku wuxuu u baahan yahay murug iyo aqoon iyo maal iyo maamul buu baahan yahay. Maxay naga dhiman marka? Waxay naga dhiman muruqii waynu haynaa, maamulkiina waxbaynu ka haynaa. Waxay naga maqan laba shay. Waxay naga maqan maamulkii, sorry, waxay naga maqan maalkii iyo farsamadii bay naga maqan. Kee noogu daran waliba waxa weeye waa maalka. Marka la sameynayo ganacsi amba shaqo la abuurayo, maalka looga baahan yahay wuxuu ka yimaadaa amba ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta, amba wuxuu ka yimaadaa bangi, amba hay'adaha wax deymiya, amba wuxuu ka yimaadaa sanduuq kan oo kale ah. maadaama dhalinyarada caalamka oo dhan ay mashkilad ay haysato sidii ay maal u heli lahaayeen amba loo deymin lahaa, wadamada badidoodu waxay leeyihiin sanduuq sidan oo kale ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo shaqo abuurka dhalinyarada. Haddaba sanduuqan siduu u hana qaado oo u guuleysto waxaa loo baahan yahay in la isdul taago 6 qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye inuu ku dhisnaado tartan, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo, si cidda ugu qalantaa ay u hesho taageerada ay u baahan tahay. Kalabaadna waxa weeye in xagga ciddii ku guuleysata aan halkaa lagaga hadhin ee la siiyo taageero farsamo oo joogto ah. Ta saddexaadna waxa weeye qoondadan ay dowladdu u qoondeysay sanduuqa waa seed fund amba waxa weeye waa abuurki kuma filayntani. Waxaa loo baahan sanduuqa in la koriyo oo ganacsatada dowladda la koriso sanduuqa ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaynu marti uga nahay bahda caalamka inayna ka geystaan gacantooda ka geystaan sanduuqa. Baananka waxaa loo baahan yahay inay debciyaan. Mashkilada ugu weyn dhalinyarada haysta waxa weeye qofka hadduu doono inuu deyn qaato waxa la weydiinayaa damaanad baa la weydiinayaa iyo garantoor amba cid ka mas-uule. Qofkii dhalinyarada ahaa dee wuxuu damaanad dhigo ma haysto, dhulla ma laha, daarana ma laha, hanti kaloo meel u taallana ma laha, waaba nin yar amba waa qof yarba ragiyo dumarba doonaha noqday. Marka inay baananku debciyaan. Weliba waxaan ku talin lahaa in mararka qaarkood sanduuqu laftigiisa uu damaanad qaado si ugu fududeeyo dhalinyaradu inay bangiga deyn ay ka helaan. Waanu sanduuqu ku ekaanun inuu deyn bixiye amba deeq bixiye isla markaana damaanad qaade uu noqdo. Waxayna qodobka lixaad ugu muhiimsan waxa weeye waa maamul wanaagga sanduuqa. Haddii maamul wanaagga sanduuqa laga helo sanduuqu wuu kobcayaa waana lagu soo dhiiranayaa. Aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية توم بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها